وحان وقتي يددال بدن كبحني إلا الدميو على هذا كدعا ميلها قار سيدا تيلا سعانا كدعا دي وحان كوها ولنا هاي ولي إلا قارو حبت جوجين وارتا أو كهير قشد قانا داس إيا إلا إسوعليو محابيستا dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimid doorashooyinka haddana mar walba waan ku bogaadinaa waan ku dhigri gelinaa in doorashooyinka la dadajiyo waqtiga lagu ballamayna lagu qabto waxa aan marar badan horey u sheegay haddana aan rabaa in aan sii adkeeyo in heshiiska golaha wada tashiga qaran uu yahay heshiis siyaasadeed ay wada gaareen hoggaamiye dad hoggaamiyeyaal ah waxyaabaha oo dalbanaya heshiiska ee wax ka beddelka dastuurka waa hawl ay leeyihiin labadan gole ee baarlamaanka federaalka ah inay go'aan kama dambeys ah iyagu ka gaaraan waana wax laga eegay wax loo eegay danta guud ee aanan ku salaysnayn rabitaanka dad maanta jooga xukunka iyo kuwa berri imaan doona intaba waxaa xusid mudan in markii golaha wada tashiga qaran ay soo gaareen heshiisyadan aan marti qaadnay qaar ka mid ah madaxdii hore iyo hoggaamiyaashii siyaasadeed ee dalka si aan ugu bandhigno aragtiyaha ku qoran heshiiska golaha wada tashiga isla markaana uga dhageysanno talooyinka iyo ra'yiga mugga leh ee ay qabaan waxaanu xoogga saarnay in khilaafaadka dhex mara dadka soomaaliyeed lagu xalliyo wada hadal annaga oo khibrad u leh dhaxalka colaadaha oo aanay cidna natiijo wanaagsan ka helaynin waxaan waqti iyo dadaal badan ku bixinay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar sida tiilaas caana ka dhacday waxaan ku howlanahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen somalilan oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimid doorashooyinka haddana mar walba waan ku bogaadinaa waan ku dhigri gelinaa in doorashooyinka la dadajiyo waqtiga lagu ballamayna lagu qabto waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah tubta wada hadalka iyo tubta isu tanaasulka waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wada hadalka iyo isu dhegan nuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara ha la dhegaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee marka ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn laakiin danta ummadda iyo deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato walaalayaal waxa aynu sanadkan u dabaal degnay 63 sano oo ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxa aynu sannado badan ku sifaysnayn in aynu nahay dowlad fashilantay dowlad burburtay iyo ummad looga aqoonsaday adduunka inay culays ku yihiin malaayiin qaxooti ah malaayiin barakacayaal ah malaayiin macluun iyo gaajo u dhimanaysa iyo sidoo kale burcad badeed iyo argagixiso dalka ku baahsan meeshaas ayaan rabnaa inaan ka nimaado oon dal loo soo yidooba oo loo soo sahay qaato oo la soo aado markii la doonayo in ganacsi iyo maalgashi la sameeyno baarlamaanka sharafta lehu walaalayaal maanta waxaa la joogaa xilligii uu qof kasta oo soomaali ah hoggaan iyo shacab uu isweydiin lahaa sida aynu isaga bedeli karno muuqaalkaas liita ee mugdiga ah adkaysiga shacabka soomaaliyeed iyo in uu soo huray wax badan oo qaali ah waxa ay ugu dhiiri gelinaysaa in aan aamino in aynu muuqaalkaas bedeli karno si dhaqsi ah weliba
aan u bedeli karno hadii aan la yiraahdo taas waxa ay u baahan tahay in qof kasta isagu isweydiyo oo ku dhirado tanazulka looga baahan yahay si aan u soo ceshanno karaamadeena umadnimo inkasta oo si jireenka si inkasta si jiraan duruufii adka haddana talaabooyinka aan qaadnay annaga oo wada jirna baarlamaan xukuumad dowlad goboleed ciidankeena geesiyaasha ah iyo shacabkeena waxa ay muujinaysaa in aan ka gudbi karno marxaladda adag ee taariikhdeena dambe ku ka muuqatay waxaan u rajaynayaa kalfadhiga maanta furmaya ee baarlamaanka oo ay u yaalaan howlo taariikhda soomaaliyada cusub meel ka geli doono guul iyo horumar inta aanan ku dhawaaqin furitaanka baarlamaanka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta loo walaalayaal sanadkan aan joogna waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno shantaas arrimood laba ka mid ah go-aanka gaaristeeda waxaa iskale soomaalida annaga soomaalida ahaa iskale inaan go-aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go-aan uga gaarno saddex ka mid ana beesha caalamka ayaa iska leh go-aanka gaarista laakiin beesha caalamku si ay go-aan u gaarto howl badan oo go-aanku gaaristaas ku saabsan aan qabannaa annagu si aan go-aan u gaarnana howl badan oo farsamo oo go-aanadeenna aan gaarayna qurxinaya ama fududaynaya ayaa caalamku naga kaalmaya haddaan idinla kaftamo maanta saddexdii beesha caalamka go-aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go-aankeeda aan lahayn labadii annaga go-aankeeda aan lahayn labada annaga go-aankeeda aan leenahay waa dalka inaan shabaabka xorayno waa soo bilownay waa wadnaa inaan xoog isugu geyno dhammaystirno oon waqtigu nugu dheeraan annaga inaga go-daa cid kastaa rasaasaana la sii karaa raashinaana la sii karaa shidaaraana la sii karaa la talinaana la sii karaa laakiin wiil dagaalamo oo fronti ka taga nalama siin karo waana la soo siiyey waan xurayn waayeen kuweynna markaan aan aadnayna waan aragnay inaynu xorayn karaan soo go-aanka annaga iskale dalka inaan shabaabka irino ka saarna ka xorayn qodobka labaad oo go-aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku meelgaarka inaan dhammaystirno cid noo dhammaystiraysa ma laha intaasoo sano naybaasha ha lagu shiro istanbuul ha lagu shiro maxaan ku idhaahdaaye inta hala aado kambaala ha la tago waa soo marnay nooma noqoto maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa annagaa iskale dalka gudihiisaan uga tashanayna go-aanna uga gaarina waa yeel waayo waa annagoo aan isyeelyeelin baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aada uga codsanayaa arrimaha masiiriga eena khuseeya muhiimadda ay leeyihiin caadifad ma galaan qof jacayl ma galaan qof naceyb ma galaan degaan gaara uu hilin ma galaan soomaaliya kalama raysan karto waa isla raysanay ama waa isla jirinaan kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa waana yeeli karnaa walaalyaal waa noo muuqatay waa aragnay waa soo tijaabina waa yeelno waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanqulneera oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qaba waana samayn karnaa dastuur aan yeelan karnaa dowlad aan yeelan karnaa dhaqaale aan yeelan karnaa wixii aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa dad isku mid ah isku dad ah isku diin ah isku dhaqan ah isku habnololeed ahna dhaqaale haddii la tacbayna waan leenahay bar iyo beer iyo bad intaba cid naga dhaqaale badan naga badan maanta adduunyada ma jirto 9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah 2 webi oo joogto ah bad 3,300 oo kilomitir ah adduunyo aan u furanahay aasiya iyo indiya ilaa dhulka ilaa carab meel walbaan u furanahay sabab aan dhaqaalaheedna kor ugu soo kici waayo soomaaliya strategic location ay ku taalla dowladda soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh
أي هذا negotiation كجرتا وقت يكوها بونادان وملس وقارنة أذنك أنك قارس تقيم كله أو إيمان دون لابدي أن لهين مركوا لابد أسوال عليهم مالفي علي مريان لما يستري نقرر لابد لما يستري وحنا نقرر هذا مسؤول كين سدح العالم كأولي هاي مد الشلايا أقوى الرئيس أو سوقة إست أفريق كوميونتي أنا كبير ناس سد تضبط الحوينة أي قوان كير إسكاله أنا واجوري ما لهم فدي لا قوان كلا جارو مركي قوان كلا جارن سو دح فدي استي على كسومالي على السوق هذا أو محافظ ماشل سوالي قوان كير عندنا جمال هاي وأنا لوه اللي وان لكن وحي أو نلوه اللي لهاي أسبابتي نلوه اللي لهاي نسمينه بس السنة ده أيام وحن كسر جنوا ولا حاجود يو أنت إماذا حق تجا أنت ضد كنت لحد قفود وفدي أنت يماذا هل كان وزاره يهدين دن أو أجو أنا أقول أن تجنو وصو وضني وأنا مدي وأنا أحلي نعم ده كان و ومضيهن وأنا أديارسين ده أهان وأديارسين أقول أهان وأديارسين دولة أهان وأديارسين وأنا قصو بيركران كاسا أقول شل إلهي إذا كيس وكسو وكسو لب كاني وحن لو حجة لبذا كله ودين عفنته يعنى قبتين تقولك بيش ديسمبر يكون الجيران بيش ديسمبر الراول تيدا أسبوع أقول ريو أنا قبتين تقولك دمانة إن شاء الله بيش ديسمبر سد حيتوبن كيدنا دين عفنته أيضا دمان دون تهدي علينا سد حلاس إنا إنت ما قصوا دمات أنجا أن كوين أن لا إير إير نمرة أن لا حمارنا وحن أم لنا يا معناها إلى هذا يوجه يمقال كبحين كرت ده كان حواها يشرف ترى ماشي فدي إني آدي آد وفهم كران قول يا وناك يا فرحة بدر استدمت جوا صارت كأنت كدما أيان رجينينا زادراد مدن يا إمروين بارمان كفدرال ك بارمان كجمهورية فدرال كصوماليا كالفدي دي سافرات ونوفرية وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة المالية سيدة ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بانجيغا إيادة جيز جاسين تا أكوسو بتقرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي وعاكو استعمال كرتا وده الدلقة إذا فهد دوني ده وفي أب كلاسو الدك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا